habeenimadii xalay ahayd waa hotel mansuur ee magaalada hargeysa lagu soo bandhigay buug la magabaxay qarnaqsi xalinta khilaafaadka iyo dhaqanka kaas oo uu qoray qoray axmed maxamed aadan garba yare munaasabadani daafurka ahayd waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka maxamed xaaji aadan cilmi wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha boos mire maxamed wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta sheekh khaliil cabdulaahi axmed wasiirka hore madaxtooyada salaadiin abwaano iyo marti sharaf aad u tiro badan ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay qoraaga buugani qoray ee qarnaqsi xalinta khilaafaadka iyo dhaqanka axmed maxamed aadan garba yare isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedada buugani iyo sidoo kale ciddii qayb weyn ka qaadatay intii uu ku guda jiray qorista buugani. Buugga taariikhdu markay ahayd 2018 bishii labaad ee waxaa waxaa jaadanay magacaaba wasaaradda waaxda xalinta khilaafaadka iyo dhalinyarada wuxuu kubentiyaa markaasi yaalay inay jirin oo xalin khilaafaadka hadlayaan taasi waxay ugu dhalisay bal inaan raadiyo buugaag hore oo laga qoray xalinta khilaafaadka inay jiraan meelo badan oo waxaan degenaa beeriya iyo akaadamiyada runtii waan ka waayo manhaja dabeetana baan warnay horta dee balaa wax ka horreeya la heli maaye oo dib loo bug soo saarto sidaas ayaa buugani ugu dhalisay dhiirgelintiisa iyo saakureyntiisa waxaa lahaa maxamed xaaji aadan waa runtii shaksiyad aad iyo aad u qiimo badan oo halkiisu u sarreeyo dhalinyarada dadka dhiirigeliya ka mid ah buuggan haddaba waxa uu ka kooban yahay lix jabtar jabtarka ugu horeeya waxa weeyaan xalinta khilaafaadka iyo dhaqanka sidii soomaalidu ay wuxugu xalin jireen marka dhibaatooyin ku dhacaan dhaqanka taas oo loo oran jiray garle geedka hoostiisa ayaa guurtii odayaal dhaqameed ah ku xalin jireen marka ay dhibaatooyin ku dhacaan. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka maxamed xaaji aadan cilmi oo qayb weyn ka qaatay bandhiga buugani isagoona ka warramay nuxurada kala duwan oo xambaarsan yahay buugani waxaana hadaladiisii ka mid ahaa run ahaantii qoraal aada buu uga warramay muhiimadda uu buugani leeyahay iyo sida uu ugu hawshooday waxaan odhan karaa wax badan kamaan taageerin isagaa u dhabardaygay inuu ummaddiisa dhexal uga tago taasna runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan ognahay sidaa qoraaguba sheegay buugganaha ka akhriyi doontaan inay ummaddeennu lahayd kumanaan sano dhaqan gaar ah oo qurux badan oo ay ku xalliyaan dhammaanba khilaafaadka dhexdooda kaasoo weliba huwan cadaalad iyo sinaan dhaba adduunku waxa uu wada raadinayaa waxa weeyaan waa inuu qof walba cadaalad helo. Markaynu eegno caalamka aynu u naqaano inuu horu maray taariikhdiisa in badanoo aqoonyahanaba halka fadhida may lahayn kaasoo kale sababaha ay ugu samaysteen shuruucda casriga ah ee imika jirta waxay ahayd baahi iyo dhibaato fara badan oo dhexdooda taalay oo inagu aynu kaga duwanayn markii hore ee aynaan qaadan kuwooda. Waxaad la ka arki kartaa waddamada Ingiriiska oo kale oo ugu xoogweyn adduunka ama adduunka mar ka tali jiray waabaa jirtay la soo maray oo taariikhda ku qoran oo ay u yaqaaniin haweenku ay isku xalliyeen oo ka doodayeen ma in sibaa mise waajin hadda hablaha a u qaadanayn inaan maxaa dhahay anugu waa waxay nimankaasi aaminsanaayeen. Markii dambe majority waxay ugu codayeen maya waa insi halkaasay soo mareen. Waxaa ku xigtay mar uu talin jiray oo keliya ninka landlordka ahe lacagta haysta oo ninka aan isagu waxba haysana beeraha qoda oo bulshada badankeeda ahayd aanay xaq u lahayn in la doorto iyo inay wax doortaan toona taasina wax way soo dhawaatay iyadu sabino dhow bay soo gaadhay. Innagu sidaa maynaan ahayn ee ninku weligiiba boqol u ahaa oo waxa weeyaan wuxuu ahaa xuquuqda uu leeyahay buu lahaa
sida uu qoraagu sheegay nin baa deegaan naqayay oo soo degay iyo seedigii iyo maxaa dhahay siday cadaaladu tahay uu ka baxay waxa moodaa aayad qur-aan uu deegaan ka ku taagnaa waa uu anfusikum markuu ilaahay leeyahay xataa naftiinana ha ahaatee cadaalad ku sameeyay. Sidoo kale intii ay munaasabadani socotay waxaa halkaas ka hadlay wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada maxamed xaashi cabdi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha boosmire maxamed suldaan maxamed suldaan cabdiqaadir iyo marti sharaf iyo abwaanadii ka soo qayb galay munaasabadani. Buugaaso dadkii nan halkan fadhiya iyo dadka soo koraya iyo madax dhaqameedkaba aad u banaay waayo jiilka soo koraya wuxuu dhaqanku ahaan jirayba looma sheego loomana tilmaamin, laakiin buuggani waa buug tilmaamaya waxna tusaya wax badan uga faa'iideynaya garnaqsigii soomaalidu ay geedka u lahaan jirtay iyo korba xeer ka yimaada sidii loo jabinayay ama loo dhisayay. Inaan wax qorno baa loo baahanyaa, hadal badan looma baahnaa. Ayaan dhawayso waddanka Faransiiska waxaa la samaynayay taxsid oo kale. Taxsidaa waxaa loo samaynayay wax akhrisigii baa yaraanaga dhahay. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo xiray oo soo gunaanaday wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland Sheekh Cali Cabdullaahi Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay ku barino inuu inagu la waafajiyo xalka khilaafka ee ah sida ugu wanaagsan ee aanu dhaqanno u lahayn shariicada inaan la fartay in maxaa ku lahaday qofku cadaalad naftiisa ku bilaabo oo isagoo oon geedka teginba usii garnaqsado. Cabdullaahi Rashid, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.